عبدي خالق محمد عبد الله كنا مقعدين عبدي خالق أول بري كنا مذهل يرى المقالة بربرة هرنا وهانشري حسابيه جودة دولد هوسى مقالة بربرة أي استر تي في ورئيس كلاية شد عذا هبين كي حاله هاي إسق كود عذا عذا داسي أصيحوا قه مقالة بربرة لوجه هذا الهي جوبها أي بلشت ككلمان مستر عبدي خالق أي استر تي في أشيء إن إسق أو مهارة ضبط حلال مول هبين كي حاله هذا يرى كلا شاهين أي إن عيد مدة بوليس كهل كاسي ككحيين وحنو إنت أسي daray in si anshax ah ka baxsan ay ula dhaqmeen ciidamada booliisku isagoo sheegay inaan wax dambiye lahayn waqti kooban ay xurriyadiisa ciidanka booliisku dib ugu soo celiyeen waa sida uu isagu hadalka u dhigay ee mahradda maxaxida leeyahay batalale ku taala halka lambar 2 aniga halka fadhiyo oo maxayrada ee kafe ku dalbaday ayaa wax weyn dad farabadan meesha fadhiyay maxaxida fadhiyay waxay soo hormaray gaari qabaala oo ka baurti booliiska SPU doon leeyahay telefoon baan ku hadlayay nima saaxiibna jooga Hargeysa oo arniga warramayay qoro dhalinyara in la hadlayay kelmad ba markaa iga soo baxday aan sara u dhawaaqo aan adii sheeko taa arrigu iga ila hadlayay baan macnaha sheeko askarti ba gaadi ba brake lagu qabtay tubu soo baxay askarti ba tuu soo kac waxaan ku yiri maxaa jira waan kacay waan istaagay telefoonadii aan gacanta ku haystay waan jeebka gashaday sigaarkaygi iyo lacagtaydi full bay guuraan gaadiga waan fuulay weelo dhaqaaqay si xoog waxa waaray ku dhaqaaqeen ay kala soo wareegeen xagga dambe maxalada dukaanka yeelay dirbi kala wareegeen halkaas ay kala soo wareegeen xagga wadada Mansoor gurigeena Xarbi iyo guriyaha yare ku hareeraysan halka madow ay isaga taageen soo degay bay guuray waa meel madow oo bilaa laambada way baadeen markay tii ugu degeen bay baadeen jeebkayga baadeen moobilada soo saareen sigaarka istiiga soo saareen waxa weeyeen maxaad u lahayd sheeko aan ku dhigay sheeko anigu taa waxaan u lahayn aad telefoon ma ku hadlayay wax dhibaatoana ma wadin kaway u hanjideen way caayeen suxun bay la dhaqmeen way riixriixeen iminkana iska tagbay ku dhahdeen ma tagay baan ku dhigay halka ay ugu diin geeya oo geesa ligi booliska geeya war saar ugu diidin u tagbay dhahdeen tetna gaadhi baadan la saaray saldhiga jamalayay ligiyay oo markaa aan cid joogin oo bigan istaagay dhowr daqiiqo sugayay markaa aan cidii oo biga qoreysay midir ba markaa ay yimid leh saacad oo ina dhigaystay wuxuu ninka meedan garanay waa Cabdi Khaliq oo nin masuul oo dhalinyarada magaalada maxaa weydiinaysan Cabdi Khaliq muxuu yahay buu markaa ninkii i waday oo ciidanka wati Cabdi Khaliq muxuu yahay xareeya suunka iska bixi suunka ma bixi anoo taagan buu taliyo qaybtiisa soo taagay ninkan maxaa lagu soo qabtay ninkan askarta ku shoobaray wuxuu sheeko ama sheeko adka lagu xiray markaa waniga sii daaya buuri wax kale oo markaa muu qabanin ficil muu qaban maxaad ku soo xidheen ma oran askartii waxa muu sii weydiinin anna markaa askartii way dhaqaaqday anna way iska soo baxay markaa run ahaantii arrinkaas aniga iga dhacay xalay tuulay berbere arrina filayna ma yahayn dhalinyaradii iyo dadkii iyo odaya maxaa dhaday haweenkii meesha ka cashiinay way yaabeen way erka gaxeen waxaan leeyahay waxa weeye hadii amniga la sugaayo dadkii la kaciyo maaha arrinkanina arrin danagii amniga sugeynina waxa weeyaan in sidan loo dhaqmo ma garanayo marka waxaan leeyahay bulshada reer berbere gaar ahaan dhalinyarada arrimahaasa jira dadkan dareeska ay noo xidhan ee isaga hindhigay inay amniga noo sugayaan iyaga ayna baadhanayay inagu ayna booliis ku ahano sidoo kale waxaan fariin u dirayaa taliyaha qaybta booliska gobolka saaxil taliyaha guud fadal KSPU da maxalada wasiirka arrimaha gudaha amniga madaxweynaha qaranka arrimaha noocaas waxa weeyaan wax loo dulqaadan karo maaha ku qosle kabtan kufay deetana ka daran arrintaasi waxa uu Star TV wax ka weydiiyay taliyaha qaybta ee gobolka Saaxil Gaashaalna dhexe Mursar Warsame Sugule aan la joogna taliyaha qaybta gobolka Saaxil Gaashaalna dhexe Mursar Warsame Sugule oo aan wax ka weydiin doono cabasho ka timid Cabdi Khaliq Awal Bari mid ah dhalinyarada ee magaalada Berbera oo ku saabsan ciidamada booliska kaashin taliye ku soo dhawaa bal arrinta dhacday xalay ka war بسم الله الرحمن الرحيم أرتا أبدا لسه ما لي قل دين الميديا لكن أن يقول تمي سؤال شيء ودي شيء أرتا عبد الله عبد خالق أول بري وانين دليرة دوشان كان كل وانين دليرة المجال ده أن حالي تو إذا كبوليس كود كل واحد قاعد واحد فرونت وريجان بابور بوريس وريجتا يا إذا لغة با كاري أن إذا كم ده أو نين مسؤولي للسعودي ayay ninka dhalinyarada Cabdi Khaliq ay iska hor yimaadeen dabeetana duu kelmad yar aflagaado weeg oo ahayd sheeko
يوم هاي عيدا كلمتنا عاسو يدي تأتنا على كل حال سركا مسؤول كي عيدا كويسوك حيان سلقة كانن سلقة مركة كانن نا تليا سلقة يكوري تين تليا سلقة ند أرنتي هو أجي عبد الخالق إني أرنتي أنت عطاي وقعدي تأتنا وسيد أي يعني أرنتي أنت عسي wax kala inta dhaafsi sano ciidamada booliska ninka ku sameeyeen ama uu asagu sheeganay cabasho in shariftiisa meel laga dhacayo meel public ah oo meherado ka shaahaynayay si xun loola dhaqmay mubarak nirig telefishanka caalamiga star tv magaalada berbera